ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa la sheegay dagaalkii labaad ee dunida waniki lagu magacaabay jiray Sir Winston Churchill waxa uu soo kareystay gaari taksi ah isagoo u doonayay inuu ku tago idaacadda BBC da oo kulan wareysi ah la lahayd markii uu ka dagay taksiilihi ayuu ku yiri isug 40 daqiiqo inta aan soo baxayo taksiilihi ayaa diiday oo ku yiri anigu kuma sugi karo waxaan ku degdegayaa gurigeyga si aan u dhageysto Sir Winston Churchill oo wareysigiisa idaacadda BBC da laga soo deynayo waqtigaas ninkan taksiilaha ah ma aanu garanayn ninkan uu sida in uu yahay ra'iisul wasaarihi Churchill ayaa aad ugu farxay sida uu ninkani u jecel yahay inuu u dhageysto isaga wuxuu siiyay 10 gini oo aad ugu badnaa waqtigaas kirada gaarigana ka badnayd waxana uu ku yiri war waa saxe iska tag oo qaada lacagtaasina laakiin ninkii taksiilaha ahaa oo aad uga yaabay lacagtan badan ayaa ku yiri Allaha nacdalo Sir Churchill iyo kelmadihiisaba waan iska ka sugayaa saaxiib inta aad ka soo baxayso tani waa caadada aadmiga inta badan dadku si dhaqso ah ayay khald aanay ka fiirsan u galaan kaasi oo ka cadeysiinaya kuwa ay doonayaan in ay ka farxiyaan.